markaysa baraha bulshada aad loo wareejiyay kaliya maahan kaliya maahan wiilal fara badan saraakiil iyo dableyle oo qaarkood macallimiintii Eritrea lagu soo toob wax ku soo toobaray oo lagu soo toobaray ah oo digil iyo mirifle ayaa dalacadood inta liiska taliyaha xoogga intuu saf yimaado uu yeeriyo haddana jeebka uu gashan jiray wixii raxweyna wixii kalena meesha loogu dhajinayay garbaha fiiri safaa lagu jiraa wixiiba raxweyn noqda inta la yeeriyo ayaa ma arkaysa jeebka la gelin life maahan ilen social media meesha ma tegi karo kuwa kalena ma arkaysa hawiyaha waa lagu dhadhajin horta dhalinyarada saasay u dhamaadeen qodobkaasi haddii aan ka gudbo marka dalacaadaha digil aw mirifle xaggee laga haystaa cunsuriyadaasi way haysataa e xaggee laga haystaa day haddana xaqiiqda fiiri meesha laga haystaan kuu sheegaya niyow dastuurkan markii la meel marinayay maryan danabay aad ii dhegayso walaashay meesha laga haystaan kuu sheega fiiri dalacaadaha waxaa lagu dhiibi jiray qarannimo merito oo geesinimo ah insiyaanita oo macnihii khibrad ah eleviato oo kuliyad ka soo baxay qaranku u shaqeeyay qofka laakiin dowladda xasan hadda markuu yimaaday qabiil in lagu dhiibuu soo celiyey baasha in qabiil lagu bixiyo dalacaadaha sidaasuu soo celiyey waxaa la rabaa qofka walaalkaa marna walaalkaa hadduu gar leeyahayna garta inaad siisid hadduu gardaran iyo gardarada inaad siisid xasan sheekh maxamuud annagu waan weerarnaa hawiya waan weerarnaa laakiin qaladaadka meeshuu ka jiro inaan iftiiminana waa ka leexanaa xasan maadaama qarannimo inuu ku dhiibo uu iska daayay dalacaadaha oo qabiil inuu ku dhiibo uu qorshaystay 15 May 2022 markuu yimaaday dastuurkan hadda markii la ansixinayay xildhibaanada waa la laaluushay xildhibaan walba waxaa la siiyey 15 dalacaada la siiyey oo dastuurkan xasan uu wato lagu meel marinayo cutubyadan la bedelayo iyo lacaga laaluush ah oo ma arkaysa loo kordhiyey xildhibaanada 110 ka midana 88 loo qoray waa kuu sheegay oo si hoose ah way 77 xildhibaan min 15 macnihi ayaa la siiyey walaalow digil iyo miriflow haddii xildhibaanadaadu maryanay meesha ku haysataan kuu sheegaya danabay yacni haddii qabiil laga dhigay dalacaadaada waxaa lagugu dhibay xildhibaankaaga baasha qabiilay tagtay ya okay xildhibaanada digil iyo mirifle maxay sameeyeen marka waxay sameeyaan dalacaadihii la siiyey qabiil walba xildhibaan kasta 15-kiisii la siiyey xasan dulaalinoo u diray wuxuu yidhi iiga soo gada xildhibaanadii marka way lacagaysteen digil aw mirifle oo dhibka ku haystaan kuu sheegay adi maa dalacaad ii raadisid xaniifo xaabsaday hadda ka hor iyadoo xildhibaan oo wasiir ah ayaa ma arkaysa macnihii wiilal laysaan ah lagu dilay tabeelaha warkaalay maxkamadda nala tag digil iyo mirifle markay dhaheen macnihii siyaydiidu way diiday saraakiilay buustay digil iyo mirifle ah kuwa cayr ahna way dalacsiisay dalacaaday usoo qaaday odowaa oo la saaxiib ay ahayd dhiman cayray siisay maxaa jira marka la yidhi aabbahay baa igala dardaarmay dhahday marka niyow dhibaatadaasaa ku haysata dalacaadihii la soo siiyey hadda dastuurkan marka la meelmarinayay oo laaluushka lagu siiyey xildhibaanada xasan sheekh maxamuud xildhibaan walba 15 oo soo siiyey xidigo marka xildhibaankaaga hadduusan ku siinin walaalay walaalow digil aw miriflow maxaa hawiye ku haysataa marka maxaad ku haysataa xasan sheekh maxamuud xasan marka muxuu sameeyey raxweyn wuxuu garanayaa inay lacag rabto xildhibaanada dulaalu usoo dirtay wuxuu yidhi kaska siiya baasha gacanta iga soo saaraano way gateen gabadha ugu roon waxay ahayd aan u malaynaya aamina eelay xildhibaanada ay dhahaan ayadaa 5 soo bandhigtay ma aragteen xildhibaan eelay oo la leeyahay social media ma ku aragteen 5 jufadeeda ah ayay dalacsiisay xidiga iyagoo u saarsaaran ma aragteen mise ma aydan arkin tii ugu roonaaday ugu roonayd tii ugu roonayd gabadhaasay ahayd marka digil aw miriflaha ciidamada ku jirow weydiiyano aaway macnihi dalacaadii la siiyey marka maryanay maxaad u qaday adiga waxaad u qaday baan kuu sheegayaa
qaranni ma lagu dhiibay adoo 10 sano macnaheedu halgamaay Soomaan ku hadda la soo ururiyeyna qabiila lagu sii heerkaaga xildhibaanka kuma tala waa la soo sii dalacadaada laakiin uu lacagaystay hee ma la xisaabtami kartaa waxaan rajaynayaa telefoonka inuu san ka qaban karin telefoonka ma ka qabanayaa marka digla oo miriflow walaaliyaal oo dhulkan lixda gobolna idinka gatay hadda ma fahmaysaa adinka dawladiin iska burburiyay maanta la joogana idinka isburburinaay marka cunsuriyad waa la idin ku hayaa waad ogtiin laakiin mas'uuliyiintiini ayaa idin gadanaya oo na gadanaya marka hooyadii doqon dhashay dabadaada eed warbixin aan ku akhrinayaa askari fiiri digir iyo mirifla ah warbixintiisa macalna waxa fashilinin armay dhibaato gaadhaa maya fasaxaan u haystaa waxaan rabaa warbixintan inaad ila dhagaysatid meeshaas waxaad ogaan doontaa ciidanka meeshuu joogo bal dhagayso magaciisii ma sheegaayo wuxuu leeyahay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii cadaalad darrada ciidanka macnihi ku dhex jirta u dulqaadan kari waayey 14 Oktoobar inaan dowlad sidaan ah u shaqayn lahaa beddelkeeda ruqsa ayaan qortay 14 Oktoobar guutada la yiraahdo ayaan ku biiray weliba anigoo shahaadada dugsiga sare wata 7 sano ayaan ciidan ahaa waxaan ka soo shaqeeyay meelo fara badan waxaan la soo shaqeeyay inta wasiir gaashaan dhig wixiiba ka dambeeyay guddoomiyihii hore baarlamaanka maxamed mursal ilaa iyo wasiirka hadda madaxaana furan hal alif le hal alif cid ii qortay ma arkin hal alif cid qofna ii ma qorin dalacaada colka markii aan u noqdo guutada aan ka tirsanaa 14 Oktoobar ciidanka qaar maba la dalacsiinaynin haba ugu badnaadaane yarada ka soo jeeda mailand ama digil aw mirifle odowaa qalinkiisu maba qaban jirin ciidamada digil aw mirifle askari digil iyo mirifle qalinkiisu inuu dalacsiiyo odowaa ma qaban jirin waa taliyihii hore ciidamada xoogga tusaale ayuu yiri sarkaalka lagu magacaabo sheekh abuukar madaxa wacyigelinta wasaaradda gaashaan dhiga oo hadda afayeenka ah oo murusadaha ah hal maalin baan la qoray buu yiri taliye unug baan u ahaa mar kale markii nala geeyay magaalada marko taliye koox baan u noqday waxaan hal mar arkay 3 xarigle isagoo ah haddana bil uma dhaxaynin xidigle isagoo ah ayaan arkay midkoo kale cali biijoole ay dhahaan waa sidaasi cali geesdiir waa sidaasi mid kale ay dhahaan macnaha waa sidaasi waaye dhalinyaradii moral kuma joogaan halkaasi oo ciidamada digil aw mirifle ah taliye guuto digil aw mirifle hal mar nalooma soo magacaabin waxa inaan dallacno noo diiday waa sidaas ayaan ku kaftami jirnay ayuu yiri askarigan wuxuu yiri marka taliyaha xoogga hadda rajadaas yacni sidaasi anigoo macni rajadaas annagoo waxba ka qabin ayaan arkay beel gaar ah inay saraakiil sii noqonayaan inta kale ay dable sii ahaanayaan waxaan ku dhimanaa oo aan ku dhaawacmana inta badan annagaa ku dhimanaa beesha digil iyo mirifla haddaan nahay cadaalad darrada safka hore annagaa ku dhiman oo dagaalana markaas ayaan go'aan qaatay buu yiri inaan ciidan sii ahaado dowladnimadana dowladnimo dhab ah mushaar la'aan xitaa waa loo shaqayn karaa laakiin qabiil muuqda iyo reereysi bareer ah wax la isku siinaayo darajada ciidanka xitaa soomaalidii kale laga beebaayo ina adeer qaado adigaa ku habboon ay noqotay damiirkaygii ayaa diiday inaan ka sii mid ahaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliya askarigan sidaasuu yiri weliba intaasi waxaa sii dheer buu yiri
أسكريان معني ورهماية أفر مسؤول أو دجل أو مرفلاة وحانو كديدني وسيرك قاشان لغا إنو عيدمو بيدوا أربوشا إنان أوهو قامنو وانا كفرح سنهي إنان سيداسي يالو فيري مسؤولين تدجل أو مرفلاة دل عادها لغا سوغا أيو أياه وحينو لي مادين بو يري إنان بيدوا أربوشاد وآدنو أنغو عيدمو دي حوق دلك أو دجل مرفلاة وسيرك قاشان لغا أياه نوصو ديرين وسيرك قاشان لغا وركي سقاطة بيدوا أربوشاد كو سمايا أيام مسؤولين تدقل إمرفلة أين الدهان ويري وأنا كدي ذي عيدا كان سيد عصام أجرق السيستين ماشى سمرك الدولة نمية تعلى دولة نمية هداي تعلنا وهذه شيء جيسان ماشى الدولة نمية تعلى هداي هداي سان أولينا الدولة نمية ما تعلى إدها مرك شيء كده وهدا هدا دجال بلارن الصومالية كنعا وحندونا يا إنا يسود ياريسان وعن ربع دجيستي عشى يداود ياشا صوماليات oo studiyan ku jira ee doonaya inay hadlaan microphone ka duufray hadii macnahi dad iga war og ay jiraan villa somalia waxa weeye way ila waastayn karaan telefoonka intay soo qabsadaan macallin lugay oo been ba sheegaysa waa la idhi kara laakiin daliil cad baan rabaa qarjajax iyo qabiil iyo cay iyo looma baahna meesha waxa loo baahan yahay itu soo itaabsi abdullahi isaaq studiya ayaa joogta maxaa casharka kaaga baxay aad ku dari lahayd adoo raali ah maya waad hadashay oo wax badan ka hadashay oo suurtagal ah waxa soo dhaqday anigu ma koobi karo wani waxa tahay wariyo wax badan wax soo wadi box ku soo hayso daba dhiga hadalka een waxa ka hadlayaa horta axmedoobe waxa ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa kale lafta garan iyo arinta een lamad noo dhaqo soo weeyday iyo waxaan ka hadlayaa magaranaysa xasan dabka ku dhacay لكن لفت جرين شير هذا كسر على إنجليز كهيملا قرن وماركي سمعني الشيخ شريف شيخ أحمد أوطه إن أو بقول إسديت تدقري وسورجي أو هذا معني هيملا قرن أو كبيره ويدعي كريسا موتشي لكن هذا واحد تاجر هذا كورما يعني مركز بالجريدة ما واحد ما كان لنا وهذا لكن إحنا المذوب أن كان له هذا أن كان له يو wixii maanta gartan wixii ay ku dhawaaqday maamulkiisa dhahan magaraysa anaga bisha November arab sheegay 13 kan doorasho gelinna doorasho ma yeelina ku darsi waa meel lagu kala cararay meel axmed madobe aad ogeyd uu ku leeyahay maraba ku darsi maraba qodyo waa meel magaraysa hadii wax ka daran buu arko oo wax boodahay okay waxa tiri axmed madobe iyo inuu xamar imaado ma laga yaabaa in Kenya iyo Imaaraadka iyo waxa iswato oo iyo Masar iyo Eritrea isugu gariyay abay dhawr jibiyaan u yaraan ahad madoobe waxa laba labaynin taas aran kuuba lagama yaabo inuu kasmaayo inta ka soo koo xamar oo imaado saddan bir waa xiranta qof ka dhex kara kasmaayo qof geli kara malaan waan ogahay inuu baaritaan wado waan ogahay inuu sifeyn wado laakiin anigu nafsadayda warbixinta markaan dhiibay waxaan ku dhahay ninkan cadaadis keyay dhankaas uu ka haystaa dhinaca kalena ingiriis iyo mareykan ayaa garab taagan aan ku dhahay cidii adkaataan arkaynaayaan ku dhahay laakiin hadii maya ma hablabaynin hablabaynin saciidin doorasho qabsaday cid ka daba tagtay malahan hadda koob axmed uu qabsaday cid ka daba tagtay ma beel caalam duuduma ogi hadal ma baxal ii kala sabogi dayo ku socod qof aan dalka fiiri dalka Soomaaliya iska leh qofkii ninkaano wuxuu ku hadlayay waa wax sharci ah hadduu yiri dadku waa kala maqayay dadka hal isugu yeero aan ma fiicada dii la hadlayo hadaa la isugu yeerin ku darsi marna hadduu yiraahdo ilaa markaa ayaa waran wax lafta garan aan ka weeriyo ninkan wadaa lafta garan yaa axmed lafta garan ma xoog badan oo dal badan oo xil dhibaato badan oo laga jecel yahay laakiin waa wax la yaabo caalamka afrika iyo asia madaxweyne kasta naag buuqba laakiin madaxweyne leeyahay ninka go'da ka qabtay ku haysto lafta gal kor laba arag soo boogid aadiyad ku soo is daba dhigo inuu furaab lagaato ma inuu furaab lagaato ma maxay naag yaabe horta dawladda maxay isaga yaray naag ba waa in madaxweynaha milyaneer maxay tan islaanta meesha ku haysto waxaan marka warkii stira wasi xaraa ma ogtinayo marka hada aw fiiri anka wuxuu fiiri hada xamar shirka la socdo inuu anka bano ku noolo diidanka ilaaba ku dhaarsay waxa la yiri waa wacalay laf dawladdiisa waa walaal leeyahay mid taqaan waa asaga ku jiraankii Soomaaliland ma waa kamid tiriya
oo xasan sheekh maxamed eritrea ka aaday axmed madobe ka tagay shirka yaa loo shiraaya warbaha uu ka talabaxay xilki xil uu dhameystay 6 sano xasan bugu joogay odaga maga subax waxa ku ar meesha balaay isku haysatay ku inta waxa loo magacaabayo laagta aan qaadan u yiri waa la warlay baro ka talabaxay koobro galbeed ma garad way laakiin koodi shirka la galay koodi marka shirka la galay warbixin dadka ka nixisan sheega baan dhahay aniga heshiiska la galayo waa sheegay laakiin dad aan ka beensaday ka warran hadda adu hullo waa taay fiiri aw adii lafta galeen bayna wasbantii ilaah billing waayo xilliga lagu tala galay uu dhamaaday wuxuu ka qaadin karaa uu ku qaata adiga saab aw aw fiir waayo adii islaam ciisay sida waxa ciisaysa lafta waxa ciisaysa meela ma ciisaysa ilaah marka laga yaabo ilaah billing ka adii asaga ana qadiyad fiican markuu lahaa wallahi baan yeelay in isbaar loo dhigto baan ka ogaa uu laakiin roobla saaray laakiin islaantaydu waan ciisaaya sharaf iyo karaam ay ugu leedahay markayse maradaydu laakiin laakiin ariga hadii hadii ma hadii kitaab abow hadii kitaab lagu dhaariyo kitaab quraan ah waxa uu dhaartay ilaa dadka meesha joogo dhan laakiin hal qoys kitaab uga dhaaray uu way laakiin markaan dhahayay ma xasuusataa war heshiiskaasi saddex geesoodka ah awooda in la familiyeeyo ayaa macnihii la soo bandhigay lafta gareen uu cagajiidaya bal wixii markaan dhahay ma xasuusta dadka inay la yaabeen ay dhaheen niyowse wax wada waa wax waa wax aad magaciisay horta waxay ku waa runtaa wax la hasiid way soo baxeen fiiri waxaan ma qarisid oo mar waxaa taageeraysay ninka xirnaa oo roobo ahaa mar waxaa taageeraysay cabdicaiis badcaayisi mar asaga taageeraysay markaad ogaatay dan yahay waxaa tii dan yahay intaasba waa sax oo laguma dhihi karo qol u shaqeeya taas waa dambi okay waagi farmaa 2022 bisha may farmaajo markii morianta ay intay soo imaadeen doorashada washamsi lagu qaaday oo laga guursaday mowid aad yaa ummad ilaahay dhan soo isla qeyl ilaahay balag lafta garan markii uu meeshaas ku dhacay bafal baalasha goodi soo mowid ku soo isdaba dhig marka hadda fiiri waxa fiiri axmed madobe hadda fiiri ilaahay baa ku dhaashay axmed madobe laakiin su'aashan ku weydiinay waxay tahay waxay hadda dadku ku maaweelinayaan lafta gareen nabadoonayn uu sameynaya nabadoonnimada maxay tahay ninka uu cilaha tihiin la yidhi go'aankiisi daraad ee maarkaysa annagu wadaniyadda beentaa yidhi oo macnihii cadcadaa haddii axmed madowe baxay lafta ee dani aanu imaanin somaliland ay maqan tahay nimankii dhulkaaga kusoo duulay isbaarada dhiganayay macnihii waxaan u turayaa soomaali inay kala tagto maxay tahay kuwa kale hadday tageen maxaa turaysa adiga adiga dhulkaaga adaba la haystaay maxay tahay waxaad doonaysaanabadda yaa ku dirsada adiga may ifaan waxaa kale nabadda dini oon dhul laga haysan diiday adiga nabadda aad raadinaysaa maxay tahay dhulkaaga la haysto oo duulaa horta waxaan ku shee dhegeysa ninkan in la hagardaameeya ha wogiya feeriya wuxuu arkay malgeya maaha qof baaba inta isagoo nabada meel uusan ogeyn inta tago aanke yaalamashimaa ninkan woogiya in la hagardaameynay woogiya in ciyaartooydiisi lasoo lahay woogiya in xildhibaanadiisi la gumaystay woogiya afkiisa wuxuu ka lahaa beenbeen soomaalinimo wadaniyad been ah oo wax lagu cunayn baan kusoo daalnay buu yidhi wuxuu yidhaa hadda yurba ka leenahay buu yidhi asagoo saas wax u og inuu inta xamar soo dhex fadhiisto axmedoobe lafti axmedoobe oo diida wax dhacaya inuu yidhaahdo ana xasan kuu geynayo inuu ka odayeeyo ninkan waa sixiran yahay ninkan haddaad aqli leedihiin ninkan yuunbaydaba ku noqonin nimankii aan dhihi jirnay naaga hiraab yuumada u jilciyey oo intan aan geejinayni ayaga dhaawa maanta ilahay malinka caawid sababtay tahay waaba niman raba inay wax xukumaan oo asaga kursi ku haystay kursigii cidla fadhiyo la yacay masiirka soomaali buu la yacay masiirka maylan buu la yacay intaad ogeyd ood aadira hadlaysa way laakiin xamar hadda maxuu u joogaa lafta gareen shib wuxuu joogaa ubaqahaya mataqaana wuxuu leeyaha ama hadaa tiraa ubaqaya wuxuu leeyaha ama la xiraa buu leeyaha soomaawid yaa xiri kara macnihii maanta hadduu digli mirifmaqal axmedow hadduu ku waa haddii warkan caawa la ogaaday axmedoob uu soo saaray warkad buu soo saaray wuxuu yidhi annaga 30 beri wax ka bixi kara magaalada ma jiraan buu yidhi oo waxaa doorsha qabsanaynaha lagu talagalo taa hadday dhacdo
oo xasan uu soo noqdo arwaa hadda fiiri hadda xurba wax xur ku ahayn intuu diyaarad fuulo gabadha maadi kan xasan imaan soo mooy taas waxay tahay xarig meed noqtiyo aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalka isaga studio warbaahinta Southern Media Corporation inoo ugu waramayay Cabdullaahi Isaaq ayuu ahaa waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qayaha markayse macnahe leh codkiisi uu noola wadaagay walaal kale ayaa qadka ku jira doodii ba toos noogu furantay waa inuu codka fasiix u ahaado haye maxaa ku dari lahayd markayse raygaaga isdaba dhigo walaalayda gasaa noorta ma soo horeeyta zalanki dib orda umudhimay lang la aray biladii ba diimil kastor waan yaabayn dawlad la afgeen biyaama nagadeen ugaansho meel kamaad walwaay miriq iyo muuqjo sidii oo meel aray u jamaal qashooji oo kale ugaamigii oo nafta gareen oo umadantaas in saab yaayeen biladii baadiis la kahanaayeen dhaadi hirnaayeen wali taleefan ee baadiyaha ka dhiga oo shabeelada hoos u horeeyt yaabalkii dilo oo leeynay oo barnaamijkii may ka dhii un waaba mardhow ee gobolnimo basugaane marka dadkii yaabanyin sidii jamaal qashooji oo kale ama la shiilay laakiin hor u dhaca warbixinta shirka habeenkii ka la galay warbixin aan sheegay oo dhib badnayd ma xusta oo qol mugdi oo macnahi waxba la kala goosanaya aan dhahay laakiin meel mugdi ee wal barnaamijki sidii saam baahi langi odiga hay hata hoon la qasabay hoon ka dhahadiyo may la falaa is adayna hata wal oo rooy midalku wal ku rooy kor marno si rooye may ino magaalada kanaga hadii bay gaseeyaan ama nimankan fool team joon ka biiro naagay heraab la kasaxiin mise ino is bedelo saadis wareejiyo barnaamijkaas aniga wal baana ka qowma le ka bay heshiiskaas balan waru iyo awiyo areen balan waru waay marka balan waru ino aro umadis malaayiin de masir jo ka tali hada fiiri shalay wala dowlika deg madaxweynaha aad inay sheegtay badal dowlada meel fadaay madaxweynaha state keen ko koray oo sax ka dhawaay wili je Soomaali inta maamul goboleed jirta state oo madaxweynaha goboleed ee keen koray in ka degow keen kan aan hayna ma jirta marka nankuun masiirkii umadi malaayiin tahayno dakano weeno banaanka istaageen nugdi kridi kolay gadaal samada nabi Yuusuf ilaahay nasiib doon ilaahay oo boqolaal maylan oo mayl aray dhig leena abdaasis jilayna inoo is adaayo barnaamijkan hatta barnaamijkii matawaan dadkii la ka qashqashaday oo weelnimada la ka saxiyay madax furashada la ka gaaday habsami ka gidey la xakarnaagay guri ma ka hadal hatta nimanka badoonay ka hadalayn aragaysi bay dhaw marka barnaamijkan meel soo dhaafay muwaayni Dr. Cabdirashid Jilay barnaamijka duu ka hadlay muhiim waahay laakiin barnaamij ka mudan inuu ka hadlo rabay ma jiraa ha haye maxay tahay waxa laga rabay maanta may hayay masiirka umadun guli magdi oo doronga gali inuu arna una doorasho qofsadaan guli shalay boqti ahayti oo eli Ethiopia acting guriyaha siinka deedahan hormi ihiidina ma la haymay inay sidaaytay warkii wasiirka gaadiidka iyo dekedaha akabahaysa dhab ah inuu la gufuli maamulka Hirshabeel iyo mata iyo galmudug haduudasho laamada bufuliyan ilaan matawaan dadkii ka fokadeen gureelseeden Cabdibale la gaadi wal hanagii laamada maamul laakiin tanaga shirkii uu dhamaaday maalin hebel doorashan qabsanayna umad yahay ogaada saasa laga sugaa miya taasay dadka rabay inuu is adbay oo ara una mayla aray u samayn dheedka maamulka koonfur galbeed isboonaysiyaan hadii una aan mayland digir midafle marabna muddo kororsi iyo mandate lang marogan doorasho galaan riyada oo nimankan oo damal qoshaash hamar li roogan marna ma ni socdaan ma nagaado doona waa inuu masiirkan ka talana inuu aro la fadaay hasur ma nimankii 77 ma tilaayeen iyo 25 ah tii ma muuqato wili marka wala yaabanyo ma wali siyaasiin haayeen oo diis lahayn maxay taasi uga hadli waayeen marka ay kula tahay maxaa taasi looga gaabsaday raygaaga iyo waan la yaabanyo lafta gareenka af duubana ma nimankan wal xiriyaayno siyaasad kala hoos jirta mooshi marka fahmo waayeen wal jir ilaahay og balse aad inoo ogaado doonta diilay arag umadan wal yaabanyo maaleeyadeenu dadkii may leeyna miyow may jir waayeen waxa maraseen waxweyne Xasan Sheekh Maxmuud
ما كدقي كرا كسمايو احمد مدوبي او مقن ما كدقي كرا قروي دني او مقن ما كدقي كرا ما اركيس معنيه الان يجا هوية اسليين ما حسابينو لكن صومالي وادر اي دارود يدقل اي مرفلي دنوداك ما اي محا هرقيس ما كدقي كرا موصبيحي او مقن مركز سيكون على يدقل اي مرفلي مدحوينو دو او مقن ان بلدوغلو او كدقى حسن شير محمود يو بيان اي بوسو مكدقي كرا damir humadii sodon kisan ka horna ni aragii way horta maalaad inuu dadkan hoggaan waay geesiyal way marka laakiin hoggaan malle hoggaankii dadkan ama hanbahay la aran salan jalaafay walaaf duure marka umadan iyo wiilayaan moqna laakiin anamay hobe lama bilood intii sanadkan ka dhamaadayaan hadii nabad la ka deer yah qorti haday una may dangniga hadii aan digli mirafli dadka dulman inu nabad link deerne walaagun la dhiraan dhiriyaa sin sheeg maamud xaruuxahay inu dhalato wali dagaal adduunka la aragay Soomaali ka garahada haqiiq baadila dagaal lama doonaan waan way shal dhamaado doon hoggaan iyo hoggaan laagna dagaal lama doonno no bilahay ar walaa nimankan wad wadan hatta boqol abdaasiis amal ah marka af duubada ama laalush ama hirda ama sumay dheh laakiin dadkan dad hadii dib meel la xakataa inaga doonaan mal insha Allah marka iyona dadka digli madaxweynka baagay inoo gaamoos qofsadaan quraan akhriisadaan aayado ka talnadaan war 91 mar oo manankan mar yahan dhamaay mar awaar dhamaay tamar ee diid dhamaay illa haddii dadkan wali boqtiyo ma dhaasan ma laaray wali barnaamijki dareer haddana hoggaan shalay walaagi la hamari og maanta wali lirogon kidiid ee wali ban aragayn boolo hooftabeen aragayn walaal ina sheegayaan marka saas eetana haddana wali rigaaga diiday kulli umadan rigi rabbi leeyin dulmin wali jay bas insaan soo meelay ka kaaday adin jeeg maamulna wala uswada qar isku tuur way wala uswada farmaajo oo ka akhla badanaa muddo kororsi iyo kadiide doorasho qofi iyo kadiide wali us shalay lahay farhaahow lugaha dhiga lagu galiyo haya us dhigadi kara fadaay baad ilaahay adin jeeg war ga dhaadambado doonayga oo dulmo us guweeda aad iyo aad buu ma say walaalka isaga ah ee studio warbaahin Southern Media Corporation inoo ugu waramay waxay saaran tahay Soomaaliya oo dagaal macni proxy war xarb wakaaladeed loo soo raraayo xisaabta hadda ayay dul joogtaa Soomaalida haajadu waa dhadhadha sideedaba siyaasiga ayaan rabaa laxan inaan saaro tusaale inaan u soo qaato wareysi ayaan daawaday oo laga qaaday Cabdi Aadan Hoosow oo ah markaysay wasiirki howlaha guud iyo guriyeynta dawladda federaalka Soomaaliyeed u dhashay digil aw mirifle qowmiyadda Mainland isla markaana gudoonkii gobolka Baaya Hoosow markaysay wareysigiisa markaan dhageystay si fiican buu hadlay masuulkaasi hadalkiisu waa u qurxoonaa laakiin yaani masuulka markuu hadlaayo iyo ficiladiisa markuu jagada hayo waa kala labo tusaale yaraan ku tusaaya gudoonka gobolka Baay ayaa loo magacaabay Xasan Sheikh Maxamuud oo dabada ku maqan teeramkii hore Professor Maxamed Sheikh Usmaan Jawari ayaa gudoomiye baarlamaan aha madaxweynaha duu maqan yahay decretada gudoonka baarlamaanka shaqeysa ee tan raisul wasaaraha ma shaqeyso markaasi state-ka Mainland maamul uma dhisnayn sida governatoraha gobolka maarkayse Banaadir oo kale loo magacaabay Jawari ayaa magacaabay gudoonka gobolka Baay uu noqday ADC-da la isugu tagay markaysay macni anaga dhulkeena lix gobol aan u dhisanayna baa la yiri lixdii gobol muraaye iyo markaysay gabdho fara badan iyo rag fara badan hoos uu ku amaanayay dadka ADC-da wax ka xaqay buu ku jiray gogosha furay buu ku jiray lixdii gobol markaysay waan amaaneyna laakiin dhibaatooyinka jirta feeri isagoo gudoomiyaha gobolka ah ayaa Axmed Madobe iyo Xasan Sheikh Maxamuud intay is soo raaceen lacagtii lagu gumaadi lahaa digil aw mirifle Brussels ay soo aadeen oo markaysay Xasan uu yiri waan aqoonsaday dhulka digil ee mirifle kala goyntiisi saddex uu Axmed Madobe macnaheedu u feermeyay ayay is soo raaceen hoosow markaasi isagoo gudoonka gobolka malaaqiyada habixin shacabka uu ka soo dhuntay dhuumashu kaga soo baxay taariikhdu way taala muqaaladana waa hayna Brussels uu yimaaday annaga Switzerland aan joognay baabuur aan qaadanay Ingiriiska Netherlands digil aw mirifle waxba ma soo harin lacagtii 80 million ee la rabay in Xasan la siiyo oo lagu gumaado filimaantii iyo sawiradii abaarta ayaanu gudbinay waxaan dhaanay lacagtan hadda siisaan cashuurihiini
هذا وجاهد إن سنتيس على جو بابينا يا ده أنا وحبك جلبسن ده كأنه ده دولان لجو يهاي لكو ده لجو دلائي.